بسم الله الرحمن الرحيم. ودنا قدومي خوغينا دا قراها شعبكا قدومي محكمة السراء حلوانا دا شرفت لي دمان انت كلا اينا لجوتا قيبها كلا دوان هي اداها الدولة دا ايو بلوشة دا با مركا لي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي وحان دريما يا مدنا قدومي فرحات ادوين كالسوني دا اي سيين سي قود اي سيين وانكرهر لهين ولا لها ايقا شرفت له حلوانا دينا قرنك اسلامركا وحان دريما يا عريس ادوين او قندي قيسو يهي كالسوني داس وحيكو صلاي سنتهاي او اه اكسبكتيشنس كا ايو filashooyinka ay iga qabaan runtii taas oo filashadaas oo shacabkii oo ayagu matalayaan iga qabaan iyo duruufaha dalkeena yaala marka la isku match gareeyo ama la isu balance gareeyo cabsi badan bay gelinaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka ina siiseen inaad ii garab istaagi doontaan, waxaana hubaa haddaad garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jir uga gudbi doono haddii ilaahay raado. kaftan yar hadaan ku darana waxaan codsanayaa markaan xukuumadda soo dhisana sidan oo kale waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay ama kelmadaydii hore khudbad ma aha kelmadaydii hore aan ku sheegay in aan soo dhisi doono xukuumad ilaahay idinkiis taya leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan. waxaan runtii idinka mahadcelinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftii hurinimada ahayd aan ku soo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. maantana waxay maraysaa in golihii filinta ilaahay idankiis aad chiefkoodii ansixisaan si loo soo dhiso. war badan iguma jira hadda. xukuumadda barnaamijkeeda ayuu ku imaan doonaa warka badan iyo khudbadda badan haddii ilaahay iraahdo. laakiin hadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad idin mahadceliyo. waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno dhammaantiin. aad iyo aad baad mahadsantihiin.